munaasabad ballaaran oo lagu maamuusay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii xilka jaaliyadda soomaalida u k lagu wareejiyey guddoomiyaha hadda haya xilka ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka soomaalida u k iyo ururka Somali Mothers Association ayaa waxaa ka hadlay 22 qof oo miisaan culus ku leh bulshada soomaalida ku nool dalkan Britain. hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم وحنا ربا هدينا نؤيرو قدوميها هوانكا جالية دي يوكي أهنا قدوميها مادرس انترناشنال اسوسيشن مروقالي حسن عدو سلام كدب مدن يالي مروين dadka caawa halkan isugu yimid ee ka soo qayb galay sanad guuridii labaad ee jaaliyadda Soomaalida UK markoobaad iyo mar labaad waxaan idin ka mahadcelinayna sida walaaltinimada leh muwaadinimada leh Soomaalinimada leh ee caawa ku timaadeen waxaan leeyahay thank you so much walaalayaal caawa xafladaanu waxay ku waxa soo qaban qaabiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo Somali Mothers International Association xafladaasna waxa loo soo qaban qaabiyay waxay tahay in caawa sanad guuradii ee labaad ee jaaliyadda macnaha iyo waxtarkeedii lagu soo bandhigo walaalayaal jaaliyaddan aad arkaysiin waa jaaliyadda Soomaaliyeed oo xaq ah oo xor iyo xalaal xilkeeda lagula wareegay una shaqeyso shacabka Soomaaliyeed sidaa darteed caawa waxaan rabnaa inaan shaxuurteena ku cabirno in wax qabadka jaaliyadda inta ay jirta ay qabatay ay soo bandhigto waxaan rabnaa inaad macnaha caawa jaaliyadda siday u shaqeysay wax howlqabadkeedii inaad si fiican u dhageysataan ka bogataan isla markaasna tala iyo tusaale wixii ku ah aad mudanayaal iyo marwooyin aad ka tala bixisaan walaalayaal jaaliyadda Soomaalida UK oo hoggaanka u yahay Cabdalla Maxamed Aadan guddoomiyaha aniga had iyo jeer anoo ku hadlayo guddoomiyaha haweenka ee jaaliyadda Soomaalida UK haddana ku hadlay Mothers International Association waxaan taageeraa waxaan dan walba dantayda aan ka hormariyaa aan raallina ka ahay maqsuudna aan ka ahay sida Soomaalinimada leh muwaadinimada leh oo daacadda ah oo ku hoggaaminaya jaaliyadda walaalayaal waxa kale oo aniga caawa aan ku sifeynayo waxqabadkiisa waxa ka mid ah waa aabo big family ah isla markaasna dareemi kara aniga xabsiga ku jira xanuunka uu leeyahay dareemi kara kan Soomaaliya joogo baahida qaba dareemi kara waxaan ogahay inuu dantiisa iyo xooshiisi iyo noloshiisi oo u seegay inuu danta Soomaaliyeed qabto waxyaabaha ee jaaliyadda ama Mothers International oo alla ilaha leegis ah oo isku dan ah oo isku meel ka howlgala waxyaabaha ay qabteenna waxaa ka mid ah hadda ugu dambeysay wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ah kun kiish oo shamiita ah ayay 500 la jaaliyadda ku deeqday 500 la Mothers International Association waxaan ka soo horjeednaa cod buux aan ku qaadacaynaa dhir iyo gaabnaashaan aan u taaganahay wax alla wixii Soomaali kala geynaayo aan diyaarneyna la dagaalanno annagu sababtoo ah aniga codkayga waxaan masjid u dirayaa dowladda federaalka aniga codkayga waa speaker wuu dheer yahay had iyo jeerna waxaan taageeraa xaqa aniga waxaan u taaganahay inaan jaaliyaddan difaaco waxaan u taaganahay wixii xaq darro ah ay wado inaan kala taliyo wixii wanaag leedahay inaan ku taageero canaasir aan danta iyo dalka iyo midnimada ongolayne waxaan leeyahay ma dhaqaaqi kartaan ruulka aleedina kama soo gudbi kartaan walaalayaal aniga caawa halkan waxaan rabaa inaan ku bixiyo
شهادة عالمنا أن كلنا قدوميها والقبض كيسي وحنا عاو هرتين كدي ذايا فرها النبضة هجان كان نبضة جالية ده فريه الله قط على قلي قدوميها قعنتي سو كجرا 2017 ka janne warine doorashada way soo socotaa furihii nabadda iyo furihii jaliidda gaaki jaliidda caawalu dhiiba waxa la raba sida sida habsinimada leh sida geesinimada leh sida dulqaad kale oo ku shaqeeyo nin kala wareego waa soo dhaweynana ahla wasaalan waana mahadsantiin bismillaahirrahmaanirrahim wala shay qali aad bay u mahsantahay wixii marka xiriirina xiriirintii weli socoto aad baan ugu mahadinayaa runtii wala shay sida qeyrada iyo walaalnimada Soomaalnimada leh ugu waxa kale yana xaflada joogo gudoomiyaha hore ee jaaliyada Soomaalida UK Maxamed Ismaaciil Atoore marka hadda waxaan rabaa inaan mikrofoonka aan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يالي مروين وحارنتي عاوة كرامي الشرف ناوضة إنا هالكان سقوني مادنو مناسبة دان قيمها بادنا ويسترلان دان كد عيسا وحان ربائنا نكما هادنو سيدة شرفتي عزادة له واسقيمين تله ورقيا هاوين با مناسبة دان عدوغوس وقيم قشين سيدة قروح دا بادن لوسو أغاسمي هدي آن هرو اوغو دقال وقتي قواس عودة waqtigan waa lagu dheeraaday dad badan oo inoo sugiyaan waxaan rabaa inaad si gaar ah codkiina iyo magaraysa iyo magaciina ba aan u maamin aan ku mahadnaqo si gaar ah jaaliyada Birmingham oo runtii caawa halkan si mugla ugu soo qayb gashay masuuliyinteedii iyo madaxan hoggaankeeda dhaqanka intaba aan rajaynayo in runtii inay minutes ka qaadan doonaan hadallada ama qodobooyinka halkan ka bixi doona sidoo kale waxaa jooga kulay maamulada galmudug iyo mataqaana mas'uuliyiin kala fadhiye gudoomiyaha jaaliyada galmudug mudane maxamed ciise oo dhaqameed yaa jooga waxaa halkan jooga runtii rag rugcada ah oo runtii halkan ka wada hadli doono oo dhaqan iyo maamusba umada Soomaaliyeed kula marka waxaan rabaa markii inaan xogaa hordhac ka bixiyo qaybti hore waxaa fadhiye gudoomiyaha hore jaaliyada Soomaaliyeed aasaasihii jaaliyadan maanta anigu gudoomiyaha ka ahay ninkii founder-keeda ahaa waxa fadhiyay nimankii wax ka soo dhisay oo dhaqanka iyo siyaasiyinta isugu jiray iyo ganacsatada intaba walaalkeen mudane Maxamed Ismaaciil Cilmi Atoore ayaa caawna la jooga oo runtii warbixin ka bixin doono taariikhda ay soo martay jaaliyada xilliga aniga iga horeeyay isagaan u dhaafi doonaa markaan ka soo qabto July 2014 waa xilligan anigu aan kala wareegay isaga ay ahayd West London ee xarunta leeyahay Nomad aan kala wareegay xilka waxa ka soo wareegtay hal sano iyo xoogaa bilooyin ah waxaan rabaa markii inaan muddada shartaa aan xoogaa warbixin idin ka sii jaaliyadani waxa ay soo martay jaaliyadu runtii waxay soo martay muddo yarayd xilli adag oo dib in loo yagleelo oo dib loo dhiso maamulkii hore mar hadduu meesha ka baxay maamulka cusub in dib loo dhiso ah waxay soo martay marxalad aad u adag July waxay ahayd xilli fasax ahayd August iyo July iyo September horantiyada iskuulaadka xirnaa dadku fasaxiye iska galeen waa la kala maqnaa dib in loo dhiso jaaliyadii lusu keenay ugu digeeday fulinta aad buu adkaaday bishii October 2014 ayaa waxaan ku guuleysanay inaan gudiga jaaliyada dib u dhisno nasiib wanaag waa noo qabsoontay arinta ayada ah waxaan marka gaarnay marxalad ah isku tashi aan anagu dhaqaale ahaan iyo waxaan maartay waxa la coaster daily coaster running waxa la yiraahdo in anaga jeebkeena ka wadno oo aan dawlad iyo cid kale na kabeys ama membership yana ka kabay aanay jirin ayaan runtii ayaan la kulanay lid waan awoodeeda waxaan sameeyney transparent aan u sameeyney waa baahinay sidoo kale waxaan gaarsiinay Bristol oo ah gudoomiyaha jaaliyada Bristol isla markaana xogayaha dhaqaalaha ee jaaliyada Soomaaliyeed ee UK Axmed Geedow oo taqaaniin ayaa ah wakiilka jaaliyada u fadhiya Bristol sidoo kale Maxamed Geesey oo isagana wakiilka ah Manchester saddexdaas magaalo oo magaalooyinkii
waaweyn ee wadanka ka mid ah wakiil ay ku leedahay ama mas'uuliyiinta jaaliyada qayb ka mid ah ayaa jooga waxaan rabnaa goor dhow oo aan sidaa u dheereen ku haboon waqti umadu ay runtii u bislaatay inaan soo gudbino waqtigii jaaliyada ay doorashada geli lahayd doorashada macnaheed waxa weeye anigu ma ihi nin si toos ah loo soo doortay ma ihi waxaan ahay nin ku meel gaar ku qabtay mas'uuliyadda uguna talagalay inuu doorasho gaarsiiyo marka xilligii doorashada la gaarsiin lahaa caqabado badan baan la kulanay uma bislaanin waxaan jecelnahay inaan ummadda soomaaliyeedna dad afduubay aanan noqonin waxaan rabnaa waqti munaasab oo ku habboon inaan doorashada gaarsiino haddii ilaahay yiraahdo waxaan jecelnahay inaan idin kaashanno adinka waxaan jecelnahay inaan gacanna siisaan waxaan jecelnahay qof kastoo soomaali ah oo weliba aan anigu prefer garaynayay mas-uuliyadda maanta jeegadan ama mas-uuliyadda ama positionka la leeyahay the chairman of somali diaspora UK qofka noqonaya anigu waxaan si gaar u prefer garaynaa inuu qof haween noqoto mishinkayga waa kaas sababtoo ah haweenka way ka daacadsan yihiin ragga that's my belief aad iyo aad iyo aad baan idinkiiga mahadnaqayaa raalli ha la ahaado haddii waqtigu cidhiiri noqday haddii mataqaana dib u dhacay u dhacay haddii ay wax sii yihiin intaba waa idinka raalli garaanaynaa aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu taageeridaad taageerteenna waad ku mahadsantihiin asalaamullahu calaykum wariya dhammaantiis jaaliyaddu qaangaarsiinay rabtaa kobcinay rabtaa la warwareegid badanay rabtaa in loo wada midoobo oo la garbagalo oo waa fadhidaahe la rujiyo aa loo baahan yahay in lala xisaabtamo oo muddadaa jirteen xaad samayseen la yidhaaho haddaysan xabad samayninna heerki markaas mas-uulka ahaay la yidhaaho wax waa laydiin begi waaye iska socda haddii loo bego oo waxqabadkoodi oo waxtar naqdana in garbaha laga galo la xoojiyo ay u baahan tahay annaga kuwii garbaha ka galaaya allaha naga dhigo tafsiirka jaaliyadda iyo barnaamijkeeda iyo aas-aaskeeda iyo maxay ka bilaabatay maxamed atooraa sheegi doona warku wuxuu ku raayaa in inta rayse laga qaatee shalana waa bilaawnay maantana waa daba soconnaa waana garab gelaynaa ee daacadha laga ahaado wasalaamu calaykum haddana waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyihii hore ee jaaliyadda soomaaliyeed ee UK maxamed ismaaciil atoore markii halkan 13 sano ee dowladdii laborka ahayd ee halkan timid soomaalidu aada u soo badatay moorku minuu taganaga uu soo bato waxaa batay moor problemka socialka ah ee soomaalida taasaana keentay marka waxaad moodaa dadkii halkan deganaayna waxaa nagu soo qaxay oo iyagana halkan ka yimid holland iyo scandinavianka iyo yurubta kale ayagoona runtii u arkayay waddankan inuu yahay opportunity land saa la socotaan soomaalida degan hadda birmingham iyo leicester iyo bristol waxay u badan yihiin maaha reer UK waa dadka ka soo hayaama yurubta kale oo u arkay runtii arkay dugsi qur-aan arkay in ay furan karaan meel masaajid ah oo ilmahooda diinta ay ku bartaan waxaad moodaa waddankan inuu runtii ka ishka wanaagsanahay waddamada kale yurubta ah that's why ilmahoodu la soo cararay halkan yimideen so more somali community halkan ay ku soo badatay more wuxuu noqday marka problemka nagana uu bato especially xilligii runtii uu guurkay furinka yani uu aada yani u badnaa problemkii markuu uu batay baan waxaan iri soomaalidu waxay u baahan tahay marka jaaliyad ay ku midaysan tahay ownershipkeeduna iyadu ay leedahay siday ku iman kartaa marka jaaliyad ownershipkeedu soomaali ay leedahay oo soomaalina ay ka wada dhexayso oo hooyada yani isbitaalka yani markino arrin caafimaad issue wax ka gaara ama ha noqoto housing ama ha noqoto ceer ama ha noqoto xabsi ama ha noqoto waxbarasho yani seela leeyahay masab waxaan marka aan ku fikray the only way lagu heli karo oo legitimatena soomaalina ay aqbali karto inay tahay wax ownershipkeeda in wax anaga ownershipkeeda anagu aanu leenahay so baseka baanu runtii ka duulnay so markuu jaaliyaddu reer ma laha qoys ma laha yacni waa wax annaga naga wada dhexeeyo annagoo dhan astaan noo ah bidnilahi kariim waa lagu badbaaday soomaali runtii way ku maashay annaga barmahamaana loogu yimiday iyadoo
أن بلكستا لقالت عشان أيو إن جالية داسلا لسا أيو إيو قدومي هذا التاجرو مركا الحمد لله والوجول استي حضنا جالية أن قدومي هكم الجار كاو حنكسو جينا إنه نوصل دياريو سيدي أو كملجارك اللوغة بحل هاي أو قدوميو جوكتا أو وقتقي سقاطو أن أدور لهم هذا الكنا إلا صوغا بيو اللغوب اللماي الله أوفو الضيان لأنها قدوميها إيه إنت الله شقينا يسو سلطان محمد حسين جعلي يدهال كان كردستان ومعامل أطور وقدوميها وهاي هاد عبد سلام الله أنا أولا وريكي أنا صادس. لب كان كسوة مرة إني كسوة مرة ما فدي يمش. بركل لجو ورجينا يقدومها وحن كسوة مرة إني كسوة مرة ركوم أجر. إن الدواء عنا يني دون مين مرة قلارين. وعاد ذي شيء عمرك جالي دوا الشقي نيسا وين الشقي دونتا قدومي هي أنت الله الشقي استا وقربي سنة وحنو شيء جالي دوا حقبة دي أباه أنت هذا الكل جسوا حم بطل وعربنا مال جالي يدا بفك الدم بولا وريكتا إذا سن مر دم بنا دهين جالي دوا كل الصبح وحن قبتان وهاي وارد عصبة كجرة جالي دم مال بروت عبدي إلهي أمك أفسده أما جاليهدو أي اللي قال إيراده قف قال دورته خلاص قروح بدن كتك أتقوله وعند أنت أشكو دري يا أنت كسر غيب قشي وعاو جالي دان إني تاجرته قدومي هانا أي اللي قال إيراده دورشة ده أنت وقع جار أيو تاجر دي أموجسو وع وأم هذا علني يا خاصة ذلك كيم درير برمهام وقدومي هيجا أو كجر محمد روبلي وحن أدو فرح سنة عاوة إن كسر غيب قال سنة جوري ذي اللبات جالية الصومالية دي يوجي أنا كهاد لا يمجع جالية الصومالية دي بيمجام مقالة بيمجام وحي كميتها هاي مقالة وين كم عنها لوي غانو إن أي واحد كستو وأنا جاي تاجران جارهان وحي أبها معناها الصومالية ذا مستقبل كذا كشغينا يا آيتين كسوماليين إني تاجرنا أي هرمودو تاي جاليد سوماليد بيميجام أنا وكفايدي السنة يا حفلة دان قيمها بدن وحان سلان معناها إذا كغوضة قدوم بيكو حيان كجاليد سوماليين أي يوكي ومقالة بيميجام كنول مدن علي سيرار علي جرير قدوميها جالية الصوماليات مجالد بين مجام حسن بصرة وباقضي معناها هول شقو وحان إذا كجو ذا سلان قيمة بدن وأي أسو قدبيين جالية الصوماليات يوكي حفلة دان معناها عاول لقى قيب جلايو أنا وأنا هذا الكسي فجاني إنن وحان ذي الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان ربال كان هناك موجي عاو أنا كوه الله يوم مجا جالية رهيران يوكي إن أي تاي جالية دكلي على إن هاي UK جالية أقدومي هاوي هاي عبد الله سلام الله. دتك الصوماليين بلا سوق رافع عن ما في عنا دتك الصوماليات إن لك الجيو أما إذا عليها وعلى سكوم مرسيو أما تلفزيون ده وعلى سكوم مرسيو ما في عنا أنا خاصة بمجام إن رنتي وحنا كقريب قلنا شركة خاتمه. وحنا كقريب قلنا شركة بنتلان وحنا كقريب قلنا شركة استوى بمقام كرعاية إيه صومالي هان ليسو قد بيو إن أما شركة القفصلة لكن إن لو ضفر يستوميسكا أو لو وضح الله إن أو دادكو وحا كده حيا أي كوضح اللان أي أدو في عان إن إنت أنا ما أنت وضح سعطا إن وحنا كو وضح سعنا تشالي يدان يوكي إن أنت أغيرنا سلام الله أنا كو وضح سعنا إن وحن إنك قد ديا تفرارو غرور نود داشتهي تفرارو غرور نود داشته ولا ليال
waxaan u baahanahay midnimo. Waxaan la joogo gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug mudane Maxamed Ciise. Aaway waxaan isugu nimi sanad guurada jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ee uu garwadeenka ka yahay walaalkii Salaamullah. Xaqiiqa markaan ka hadalno waa jaaliyad mug leh, waa jaaliyad aan ku nasanay, waa jaaliyad aan ku faraxsanahay, waa jaaliyad wax qabatay, waa jaaliyad madaxda iyo wax soo dhaweysa, waa jaaliyad u gargaarta ubadka xiran, hooyooyinka dulman, maatada. Waa jaaliyad markasta isku dayda inay daba gasho maslaxadda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aaway waxaan ka indha saaban karin oo aan markasta isfarnaa oo aan isfaraynaa oo aan isfari doonaa Allaha wadal haduu idmo garab istaaga jaaliyadda garowdanka yahay walaalkeen Cabdulla Saalimiin. Shaqsi isna ka mid ah jaaliyadda Birmingham Maxamed Axmed Roble. Hadal odayaasha hore u dhameeyeen runaanti waxaan kugula dardaarmayaa insha Allah sida aad halkan ka dhawaajisay inaad insha Allah duu Allah idmo aad jaaliyaddan meeshii aad macnaha walaalka uga qabatay aad ka sii wado gaarsiisana insha Allah in ay macnaha jaaliyadda ayaga doortaan ninkii mateli lahaa ee markaas macnaha maaragtay ku sii bedeli lahaa. Ama aniga waxaan jeclaan lahaa inaan adiga dib ku sii doorano haduu Alla idmo si aad u sii hayso insha Allah. Marka barakallahu fiik. Gaashaanle Shariif Maxamed. Qatar waqtigiisa waa qaatay. Waa tagay si wanaagsan oo maqsuud laga yahayna waa u shaqeeyay. Cabdullaahi Salaamullaahi anuu intii loo dhiibay waa fiirinahay. Meeshana maaha in qofka loogu dhigo kugu qabiil maaha, kugu jilib maaha. In loogu dhigo waa in loogu dhagaa inuu saxba wadi karin. Hadda anuu odooda ka baqa waaqaana. Nin odaya ama nin ninka baqa waaqaana weligay baan arkay. Sababtoo meeshaan ku dhashaa meel aad u adag oo galkaya la yiraahdo. Marka waxa la yiri 20 jir midug jooga ilaahay waa qariya la yiri inuu filayo inuu geesi halkaas ku soo baxdo sawto waxaan ni maalmo dagaal baan ahay waxaan uga jeedaa anigu qabiil ku taageeri maayo laakiin wallahi danahayga ka shaqeysta danihiisa intuu lumiyay oo ordahayo waan arkaa anigu wallahi ku dhaaranayo hadii marka ninkii danta uu ordahayo la daba galo oo la yiraahdo adiga waa ciddaas haddii cidda ka baxmayno weligayo ama Soomaali sheegta ama Jarmal sheegta haddii asaga la dabagalo waa dabagalayo sababta waa nala tusaya haddii la daayo oo asaga fiicnaantiisa iyo Soomaalidiisa loo galadana nin walba oo galanaya Ilaahay baan ka baqaa anigu odooda ka baqamay. Gudoomiyaha guddiga fulinta ee Madras International Association Marwa Faadumo Maxamed Ciise. Caawe wax badanaa la sheegay gudoomiyaha jaaliyadda laakiin wuxuu qabtay lama sheegin muddada yareed ee loo dhiibay. Gudoomiyaha jaaliyadda wuxuu qabtay intii xil dhibaato imaaneysay oo ugu dambeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Qofka waddankan ku casumay waa gudoomiyaha jaaliyadda. Waxa kale oo gudoomiyaha jaaliyadda aan ka maqnay boorkaan aad u jeedaan ee Somali Madras International Association oo gudoomiyaha u tahay Marwa Qaali Xasan Cadow. Adamka garabka anaan waa guddiga fulinta marka shaqada ma yaro wixii la qabtana waa la qabtay dadka hadda raba in ay soo galaan xisaabtanka ama tartanka gudoomiyaha halahu qabtay horta waa in ay qiraan in aliye intii xabsiyada ku jirtay Salaamullaahi subaxii soo kabaa u gashto habeenkii uu siiba familigiisa asagii Marwa Qaaliba umalayn maayo odayaasha qaar halkan fadhiyo iyo dadka ka mid ahba marqaati ay ka yihiin inay dadka hadeerta loola maayo ama TV-yada fadhiya ay qaban karaan ama ay khibrad u leeyihiin. Malaaq Maxamuud Shiine.
بسم الله الرحمن الرحيم دمان قبلها بلعبة يا نيجا وقروح بدل عاد بالمه وما هذين يا قروح ذودي دلال كود هذا وما هذين يا نرجع برمجام كيمة ومرتيس مرتيد أو صو بسافر دير صو قلي هذا وما هذين يا كوميونتي سيرفيس ك وهذا اللي بدل ما واحد بدل ما مسوجرني أنت بهوش السوق بتي وأنك بلعبوا مثلاً محاسب الأطورة يو دكتور كي على جرمن يو أنت اللي مده يو سلام الله عبد الله محمد آذن يعني آذ بنقوم هذين يا مدن الطيب غيره جاليد وحيد سنتا أنت كلجو بتبادية أنت كليسكوجو وعه dadka ka xabsiyada jooga lagu boqdo ee dadka dhibaateysan homeless ee lagu adeega waxyaalaha soo dhameeyo service kaas ay qabtaa meesha tan aanu joognay hadda UK-na janisi fara badan bay heli kartaa aan mudane qoryooley salaaka dib markoo waxaan mahadcelinayaa reer London soo dhaweeyay in soo dhaweeyeen aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan raacaa halka aan ugu mahadceliyo jaaliida oo gudoomiyaha uu ku yahay walaalkeen Cabdullaahi Salaamullaahi oo muddada kooban oo meesha waa wax ka qabtay aan waxaan rajaynaynaa in oo gaarsiyo walaalkay Cabdullaahi meel shaqada leeyto laga sii wadi karo amsi bar labaad loo dooro karo inoo gaarsiyo ayaan rajaynaynaa waxaan idin rajaynayaa guul waxaan idin rajaynayaa barwaaqo waa idin salaam dhamaantiin maxamed axmed dooro بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم ماذا حد شرفت له رقم ذا سلاطينتا قدومي سياسينتا قدومي هرة قدومي عصب قبلها شرفت له سياسينتا وحيدا لا سلام السلام كأنك سلام سلام تكذب وحاول هذا ما هذا الواحد ما هذا مرتل وحلا سواني كروا لا سواني annaga waxaan nahay ninka aan la shaqeyno Cabdullaahi anaga go'on shaqadana marathon waa wadanka aan noolnahay ina ku noolaano si sharaf leh dadka aan dhaxgalno election baa soo socda MP male Soomaalida council elections wadankana wax la qabsana waayno tan jaalid Soomaa waa u taaganahay waa taageerina waan la shaqeynaa assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa ma santiin dhamaan dadka soo qaban qaabiyay xafladan qiimaha badan oo looga hadlay warbixinta jaaliyada Soomaaliyeed ee UK oo hor joogaha u yahay ama gudoomiyaha u yahay salaamullaah Cabdullaahi Maxamed Aadan iyo organization kan quruxda badan la magaciisa oo aad u focus gareeyay dumarka oo qali beerloola ay madax u tahay labadaba bogaadinayaan maadaama roolkayga oo yahay dhinaca wadaadada waxaan rabaa inaan sheego midnimada iyo qiimaha ay leedahay midnimada wax ka qiimo badan adduunka lama arko wax baadil haata wax baadil oo aad u xun waa lagu midoobi karaa meeshaan jaaliida dhisan ayadoo isku duubana laga tagay ayadoo isku duubana lahaayay jaaliida aniga magaceyga ku hadashaa maalintii la dooranayay ma joogin laakiin maadaama magaceygu ay ku hadlayso shaqooyin badan oo aniga aan u qumi karin ay u qumeyso 4 saac ay u taagan tahay min xaqi waxa waaye inaan ku ixtiraamo markii leeba hadaan iimaan karin inaan afkayga ka gaabsado engineer Yasiin Haaji laakiin waxaan raa markii hore aan u madaxeliyo gudoomiyihii hore oo ground zero ka soo bilaabay oo howl ajaayib qabtay ayadoon meesha waxba ka jirin wax ka abuuray iyo gudoomiyaha cusub oo asagana meel gaarsiiyay waxyaalo badan baan maqan horta kulligeen waxa isku doon baan u saarannaa haddaan reer UK nahay wax badan baa Soomaalinimo nooga maqan markaanu mideysannahayna Soomaalinimo ku mideysannahay hal jaalid ku mideysannahay wax badan maanu qabsan karnaa waxaana loo baahan yahay qof kasta oo jaaliyadda ka mid ah
إنه ممبرشيب كيها جاليد مروة هوايو قال مدك إن شاء الله بإذن الله الكريم قفل بأورر بوكودا واقعي قفل بطيطل بوكودا واقعي أنا وهاوي قال مدك وايسك بدلها يا وحانا هاي قدومي هادبر قوين ترقر دي بعد تضوضة أنت وراكسن كم أجرتو أنت حماتة وضي هادب أقو نينك عبد الله سلام الله هاد النين مركي ليرا والك الصوعي نينك قف كتابتا كميل غير متيد برمد باتا قف كاقادي كرم ملي وحا كاقادة واقيري دادا يجرى إلهي كوكما كينو وايو قف لوني بمالا دولك مركا ديكتد وحا إيمان هاي وضي لوكو نطينا يصاوي حكو تشوكسن هاي أسوي استاقاي ما يالي نو وانا هيست وانا تاغناتت لبا وحبا فردا لي سوق جوغ ما لي سوق فان الميدان واسع لبا تكنيكا هوراي بان كا دغ لبا تكنيكا غدال كيسا كيسا كا دغ اوغان دو تات هذا هو سريه مغالده لكن واخ قبد دارتي داس واخ لرو اناد نوجيسو واخ قبد بان كا ربا aad ku xisaabtanta bishaan bisheeda mana jirto doorasho iyo ku meel gaar ma ilaa 300 ama 1000 qof oo Soomaaliya ku yimaadaan oo aragtid oo u taagan inay maartay wax doortaan oo sharxanaad aragtid war kale ay 3 qof ma ka maqli karo saas u hay hawsha salaam aleekum raxmatullaahi barakaat jamaad maxamed abdullahi gudigiisa waxaan raba in hal arin aan ku dardaarmo arurteena wax u qabta arurteena anaga waxaan hayaa haween specialist cigar ay noo taabata waxa soo baxay arur dhalinyaro oo luqadda aqoonin ama jawiga aqoonin oo maalinka taraynaaye inay wax fahmaan ama jawiga fahmaan ama Soomaalida fahmaan oo odayaashiina asku haystaan aad dumiseen marka walaalayaal oo jaaliyada waxaan rabaa saar ah in u fiirso sanadkan arurta salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tani dibaatada la wado oo Soomaalida wado waa inay joojiyaan aruurihii xabsiga ay ku jiraan hooyoyinkii ilmihii waa laga qaatay al shabaab xamar ebru dadka ka dhigay ki cunuga jaamacadda soo dhameey waa dilay ninki aqaliga badnaayo dadka aan ficil ahaa baritool waa dilay soo waxad garteen ma ahan ninki aaqil ahaayo macquul ahaayo marada diinta islaamka ku dhaqmi lahaayo waa la dilay war ilaahay ka cabsada war allee idin abuurta ka cabsada war dadka tafaraaruq wada tafaraaruq ha joojiyeen ilmihi waa dhibaateysan yihiin naagi waa dhibaateysan yihiin wadanku waa lagu macaaday waa la gubtay waa la balbalay ilmihi duurkay galeen dadka in kaara ku dhacday ku xamar joogay waa la dilay ki maqaayada fariista waa la dilay ki jaamacadda shahaado la siin lahay waa la dilay wala saninki wax qaban lahay oo wax tari lahay nin walba waa la daba galay waa la daba guray ilaahay ha laga cabsado ilaahay geedan abuurta ha laga baqo war Soomaaliya ilaahay ka baqa war dadka u daneeya war umada Nabi Maxamed hadaa tihiin dadka u daneeya war waa la go'ay waa la baabay een hadana waxaan rabaa inaan u yeero een Qadaafi ilaahdo warka horta waxaan u mahadcelinayaa dhamaan een dadka soo abaabulay xafladdan dadka soo abaabulay gabdhaha dhalinyarada odayaasha een ugaasiyada iyo maartu muxuu ahaa in la inta ka geysatay jaaliyadan abaabulkeeda caaw halka in la isku yimaado waa umad arinaya aan soo laabto ajenda yaani shirka waxaan maartu muxuu ahaa aan si aan kala gool lahayn u taageerina ama aan maartu muxuu ahaa u soo dhaweynina xafladan lagu maamusayo gudoomiyaha ku meel gaarka Cabdullaahi Salaamullah waxaanu samayn doonaa inaan la shaqeyno shakhsiyan aniga Cabdullaahi ahaan inaan la shaqeeyo waan wax iga go'an waxaan kale too dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed sida gabadhu ay tiri hadda halkan ka hadlayday in ayadana maarta muxuu ahaa Soomaalinimadu waa waxan laga maarmin waa wax lagu imaan doon waxaan hadda laga wada dhaajiyay gado dadka lagu dhameeyay xoolaha lagu laayay hantidii Soomaaliya lagu baabiyay magacii Soomaaliya lagu baabiyay ambeel u noqomayday Itoobiya iyo Kenya inay yiraahdaan dadka Soomaaliyeed Al-Shabaab aan laayay waxaan ka aqbalayna ma waa dowlad tangiyaashi Kenya diyaaradii Kenya in dadkeena lagu xasuuqo caruurta lagu xasuuqo gabdhaha lagu xasuuqo waxaan la qabaa ragga halkan ka jeediyo oo gudoomiyasha arintaas in loo soo baxo
مدهرات لسمايو شعورتنا أكون موجينه إسكتاجنا كهرتاجنا ما أرتم حها وحال وصوينا دكتور سومالي هذا ما أرتم حها الوبا بينا ينور ونسود وينه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا ما ذي حفلتي أنا قلت لك اللي إن كتاجرنا إن كتاجرنا إن كونتريبيوشن كحجب حنا إن لوضنا سلام الله أو عاول إسكوي مت ولا إسلو قلادي وقدومي شارية الصومالية UK نكي وحقبانا دبها نقول ما يدو هنوش يا سببتا وكدي دنيا هاي هدي اللغاتين تاي أسيان قوري تنين هدي لكن وحيا عندري ما هنا تاي هاي سكتشو يونوي ما نه أسيان قدومي وليبا أفرتي سنة تستورك كورا إنو لما يستوي كدي من الأردت كويانا إنو بغمها ساتا وافر سنة لي تستورك والو رجعي أفرت أنا ما يسوى أفرت كديمنا مركب بلا حران هنلاقي يارو هاي را نيك قبل لها يا قبل يا قبل لها يا دين لا يس يا دين لا ولك ما يرد ولا ريال ومهد سنتين عاون حفلتي وحنكون سوا جب جبيننا انتس وحن رضاني التاجر بحده أو كل يلا بينا إنان وإنان أموجية قدوميها دولة جبلاتك قلمدك استيت محمد عيسى الجامع وحنا من سنة رنتي سيدة ولا شيء قال يا وشيكتي محمد عيسى الجامع إنه يهاي نن أمد الصوماليات نيسو كينه كره قارهان جاليد قلمدك نن مذين كره إنه يهاي وقت بدن يجهد بدن يحاول بدن نجلي والله العظيم وتاجرنا أنا وانك قبش لهن ولا الله بلهن عد كستو كسهرتي كارتي ما دو محمد عيسى الجامع وهاي كده أنت عيد أنا قلين من مذا قلمدك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد عيسى جامع محمد عيسى جامع دود اللي بحبه كود دقيقة سيد عبد الله بالله اسكت دبلو لي لكن وعوي نينا وحترين أصقع دالايا أصقع صور دعايا نينا وحقبنين قرحن كيسو وأروري ظهر يرير خيلد وقمانة عنا خيلد وهري الدور يا قدوميها الصومالي ذا عبد الله واسقرب تاجيهين إن شاء الله واسقرب صدى اسوال الصدى لله هو ذا شقية صومالي ذا نعول شقية وده عدبها محمد يا عبد الله وأني من ده على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا ولا وايد انقرب تاجينا قالي أنا لما أنا قبلها الصومالي السلام عليكم وحريه شركه وحريه أهلا وسهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته